Davor yer kusur duvarı anasıyla mı diye falan hadi adı var usul tayısı bu sıra bu kumpel kifuru o davu var ki ugu dembiye var ki ugu dembiye ya vuhay şeygi yani ayda madad dowladda garab ka qor qor ay la wareegeen xarumihii ahlu sunna wal jamaaca ay ka joogeen magaalada duusemareb isla markaasina ilaha dhaqaale ay kasoo gali jireen sida kontorolada lacagaha laga canshuuro ee waddadaasi isticmaala si kastaba haatee qor qor oo farsamo cusub la soo baxay isla markaasina ahlu sunna wal jamaaca doonaya inuu duusemareb ka hayaamiyo si kastaba ahaatee xiisad cakiran ayaa ka jirta magaalada duusemareb oo laysku dafaxeedanayo warar kale xiisal ayaa noo soo socdo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee ka howlgala magaalada duusemareeb islamarkaana hoostaga madaxweynaha galmudug ee garabka dowladda federaalka soomaaliya axmed cabdi kaariya qoor qoor ayaa xalay la wareegay maamulka maaliyadeed ee baraha kontaroolada laga soo galo magaalada duusemareeb ee caasimada galmudug kontaroolada laga soo galo magaalada oo laga qaado canshuuraha ay bixiyaan gaadiidleyda isticmaala wadada dheer ayaa waxay ku dhici jirtay khasnada ahlu sunna waljamaaca waxaana u qaabilsanaa nin ay walaalo yihiin Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan isla markaasina dhaqaalihii ugu badnaa ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ciidamadeed ay ku bixisa halkaas uu kasoo geli jiray isla markaasina xalay si tartiiba loola wareegay xalay kadib canshuurta kasoo xaroota inta u dhexeysa magaalooyinka Mataban iyo Duusemareeb oo horey uga dhici jirtay khasnada Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa loo waaciyey khasnada wasaaradda maaliyadda ee maamulka galmudug ee qorqor maamulo isla markaasina halkaasi si weyn ugu carootay Ahlu Sunna wal Jamaaca hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca oo khilaaf badani kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka madaxweyne qorqor ayaana arrintani weli kasoo hadlin isla markaana waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay jawaab cad ka bixiyaan arrintani ayaa kusoo aadaysa iyadoo maanta kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada galmudug uu shir guddoominayay madaxweyne qorqor iyo ku-xigeenkiisa cali ciid ayaa ku ansixiyay miisaaniyadda maamulka galmudug ee sanadka 2020-ka taas oo gaaraysa 17 milyan 17 milyan 200,000 iyo $4 oo Maraykanka ah isla markaasina miisaaniyaddaasu aad u culus miisaaniyadda sanadka 2018-kii ayaa ahayd 8 milyan waxaana la kordhiyey 50% isla markaasina taas oo arkaan guul u soo hoyatay maamulka galmudug isla markaasina iminka ayay bilaabeen inay ilihii dhaqaale duusemareeb ay kala wareegaan ururka ahlu sunna wal jamaaca dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo si weyn u dhaliilay tallaabadii uu xalay qaaday madaxweyne farmaajo isla markaasina afka ciid uu geliyey iyadoo barta bulshada ee filla soomaaliya xalin lagu baahiyey qoraal uu madaxweyne farmaajo uu xilka uga qaaday taliya ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka soomaaliya sarreeye guuda maxamed cali bariisi ayaa waxaa durbaba kasoo dhashay falcelin iyo dhaliilo ay madaxweynaha ay usoo jeedinayaan siyaasiyiinta dhaliilsan siyaasadiisa madaxweyne farmaajo isla markaasina la leeyahay isbeddelka badan ayaa keenaya guuldarada farmaajo taliya bariisi ayaa xilkaasi loo magacaabay bishii oktoobar ee sanadii 2019-ka wuxuuna xilkaasi hayay in ka yar 5 bilood taasi oo dhalisay in lagu dhaliilo madaxweyne farmaajo isbeddelada joogtada ah ee ku sameynayo xoogga dalka ciidamada dalka soomaaliya isla markaasina madaxweyne ciidankii ayaa jahwareer ku dhacay hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta arrintani ku dhaliilsan madaxweyne farmaajo ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa rasmiga facebooka waxa uu ku sheegay in aysan sax ahayn isbeddelada joogtada ah ee ciidanka lagu sameynayo iyo in loo hanjabo mararka qaar ayuu yiri waa markii lixaad uu madaxweynuhu beddel ku sameynayo hoggaanka ciidamada dalka soomaaliya sax ma ahan uu yiri in ciidanka beddelada joogtada ah lagu sameeyo marna loo hanjabo marna howlo farsamo diiwaangelin iyo fayl u sameyn xafiisyada madaxa looga dhex faano ayuu qoraalkiisa kusoo yiri siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ciidanka uu baahan yahay dhiirigelin wuxuu yiri dhiirigelin iyo lagu booqdo furimaha dagaalka si joogto ahna loogu warqabo qoyskooda ayuu yiri ciidanka wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo in loo muujiyo hoggaanka lagu booqdo furimaha dagaalka laga warqabo qoysaskooda loo diro aqoon kororsi laguna abaalmariyo nafurintooda ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame keliya ma aha siyaasiyiin kale waaweyn ayaa ku dhaliilay madaxweyne farmaajo arrimahan ciidamada oo mar kasta in ka yar 4 bilood kiiba uu bedelayo saraakiisha ugu sarsarayso haddaba sarkaalkan la bedelay ayaa meel fiican howlihiisa sii waday waxaana imaan doona mid cusub oo kow ka bilaabaya asigoona fahminne xilkii ayaa laga qaadi doonaa sheekadaas oo jahwareer ku noqotay ciidamada u dagaalama qaranka soomaaliya isla markaasina naftooda huro ayaa mar kasta ayaga dhibsaday isbeddelka joogtada ah mar kastana uu imaada nin cusub oo kow ka bilaabaya
dhinaca kale maxaa ka jiray in madaxweyne xaaf uu la heshiiyey dowladda federaalk soomaaliya xog laga helay ayaa soo bixisa maamulka garabka maamulka galmudug ee garabka madaxweyne axmed ducaale geele xaaf ayaa riyo been ah ku tilmaamay warar ay sheegayaan in baraha bulshada ay ku faafiyeen xubnaha xoogaga wadaniyiinta ee filla soomaaliya kuwaas oo ahaa madaxweynaha axmed ducaale geele xaaf uu tanaasulay maamulkii dhawaan loogu dhawaaqay magaalada kaalkacyo ee gobolka mudug islamarkaana uu tagayo magaalada dhuusamareeb si uu uga qayb galo caleema saarka madaxweyne axmed cabdikaari qorqor, taasna lagu tilmaamay mid raye ah. Afhayeenka madaxtooyada galmudug ee garabka madaxweyne xaaf maxamed xasan sahal faynuus oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wararka ka soo baxaya filla soomaaliya oo lagu marin habaabinayo bulshada galmudug. Waxa uuna sheegay in madaxweyne xaaf uusan tegi doonin magaalada dhuusamareeb uu xusay inay afduuban tahay dowladda federaalka soomaaliya. Afhayeenka ayaa xusay inaa aqoonsanayn maamulada ka dhisan magaalada dhuusamareeb, isagoo intaasi hadalkiisa sii raaciyay in madaxweyne xaaf uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee sii hayn doona xilka ilaa uu waqtigiisu dhammaanayo. Dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada galmudug ayaa sheegay in dowladda soomaaliya aysan munaasabad caleema saar ah ku qaban karin magaalada dhuusamareeb maadaama ahlu sunna ay wax ka maamusho. Waxa uuna intaasi ku sii daray in dhammaan dhaqaalaha dowladda ay galmudug ay ka wado ay kuwa sharci darro a tahay, islamarkaasina dhaqaaqyada halkaasi ay ka wado maamulka qorqor ay tahay sharci darro, ayuu yidhi afhayeenkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweyne xaaf uu wada hadallo kula jiro dowladda soomaaliya, islamarkaana lagu qanciyey inuu tanaasulo maamulkiisa magaalada gaalkacyo, hadalkaasi oo madaxtooyada gaalkacyo ku tilmaamtay mid riyo been ah oo lagu marin habaabinayo shacabka gobolka reer galmudug ayaa yidhi. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa cirka isku shareertay, islamarkaasina macquul ma ahan ayuu leeyahay in madaxweyne xaaf oo uu tanaasulo qoorqoor. dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk soomaaliya kuwa jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka jubbada hoose, islamarkaasina xiisad xooggan ayaa halkaas ka dhalatay. ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya oo weheliyaan ciidamada daraawiishta jubbaland ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaanada duleedka ah degmada jamaame ee gobolka jubbada hoose, islamarkaasina dagaal ay dugaar yihiin. saraakiisha ka howlgalaya hogaaminaysa ama saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxa ay maalin ka hor sheegeen in howlgalkani ay dhowr tuulo kula wareegeen, sidoo kalena ay ku doonayaan inay al-shabaab kale kaga wareegaan ama ka saaraan degmada Jamaame oo ah meel aad muhiim ugu ah. taliyaha guddada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka gaashaanla sare Maxamed Xasan Bedel ayaa sheegay in howlgalkaasi ay intiisa badan guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay sii wadi doonaan haddu alla idmo, ayuu yidhi. isagoo la hadlayay taliyaha warbaahinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qorshahoodu uu yahay inay al-shabaab ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada jubbooyinka, islamarkaasina gebi ahaanba ay xoreeyaan meelaha ay ka sugan yihiin al-shabaab. wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka jubbada hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta jubbaland ay wadaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaasi oo halkaasi si weyn looga dareemayo, islamarkaasina ay doonayaan inay cagta ciidda mariyaan qolada lagu magacaabo al-shabaab. si kastaba ha ahaatee, jubbaland ayaa sidoo kale iyadana dhaqdhaqaaqyo ka wada agagaarka beled xaawo, islamarkaasina ay doonayaan inay halkaasi iskaga celiyaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya. ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee ku dadashay gobolka gedo ayaa inta badan waxaa la leeyahay keliya waxay la dagaalamayaan axmed madoobe ciidankiisa, halka qaar ay sheegayaan inaysan halkaasi ciidamada u tagen inay axmed madoobe la dagaalaan, laakiinse ay u tageen inay ururka al-shabaab gobolka gedo ka saaraan, islamarkaasina halkaasi ay gebi ahaanba soo xureeyaan. halkaan iga daawanaysaan waa calansida media, fadlan nala joog, warar xiiso badan ayaa inoo soo socdo. wararkii ugu waaweynay maanta oo aada u xiiso badan ayaa inoo soo socda, fadlan nala joog. haddii aad horey noola joogtayna, fadlan laag inoo saar oo commentiga noogu reeb wixii faahfaahin ah calansida media.